wali waxa istaba socda dabaaldegyo waaweyn oo ka qabsamay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka kuwaas oo lagu muujinayo cududa taageero xisbiga mucaaradka ee wadani kuwanina waa deeganada shaahid iyo sidoo kale tabalacan loo ka tirsan deeganada kala duwan ee hoos yimaada gobolka togdheer waxna ka qabsamay dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo xisbiga wadani mas'uuliyiin iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee deeganadaasi ayaa warfidiinada iyagoo la hadlay waxay muujiyeen cududooda taageero iyo codka ay la garab taagan yihiin xisbiga isbeddel doonka ee wadani